marka koowaad waxaan u hambalyeeynaa madaxweynaha la doortay waxaan ugu duceynaynaa xilkaasi weyn ee loo doortay inuu hogaamiyo qaranka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaan leenahay ilaahay xilka ku fuuliyo mudane madaxweyne 5 sano 3 bilood iyo 7 maalmood kadib waxaan halkan xilka ku wareejisay maanta waxaan halkan lagu dhaarinayaa dadka dalka iyo diinta islaamka iyo dastuurka Soomaaliyeed waxaanaynu bilaabi doonaa insha Allah tacaala dhaarta uu jireeyay qodobka 96 ee dastuurka ku meel gaarka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kitaabka gacanta saar midig dhaartina oo bilaabayna insha Allah tacaala wadiga dabooran waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo inaan dalkayga xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diinta ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala wabillahi tawfiiq Allah fadhiiso wila hawsha ma dhammaanin waxaan u yeeraynaa madaxweynaha hore musharaxa ugu dambeeyay ee la tartamayay madaxweynaha si ama kalimaad asigna uu meesha ugu jeediyo madaxweyne maxamed Abdullaahi madaxweynaha hore aniga ku labadiina xagga tagaysiin madaxweynaha la doortay iyo madaxweynaha xagga wada tagaysiin kalimadaas jeedinaya asigana madaxweyne بسم الله الرحمن الرحيم إله ما هاد ساله وعاو هاكا لو سو غبغبيي ورسلي عن مقدر أن سوّدني الحمد لله وعن رباعين المهد عليو بدونك اللبضاء أقل تجي دورشويك اللي بعنا الشرف له اللبضاء أقل كوي دورتي كوي عطي سيئي يكون السيمبا وإلا سنتي ولا ليال وعن halkan ku soo gabagabay doorashadii soo socotay muddo caawa waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhaweeyo walaalkay madaxweynaha cusub xasan sheekh oo aan leeyahay hambalyo ilaahayna waxaan uga baryaynaa in hawshaan dhibka badan uu ilaahay u sahlo hawl aad iyo aad u adag weeye wax sahlan ma aha kulligeen aan ilaahay u barinno inuu hawshaan u fuudeeyo annagana waxaan u muujinaynaa kulligeenba solidarity wada shaqayn soo dhaweyn madaxweyne soo dhawow ilaahay hawshaan dhibka badan allah ku sahlo kaasee بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته maantana waa maalin kale oo ka mid ah maalmihii taariikhda ay samaysmaysay dalkeena Soomaaliya waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo guddoonkiisa sidoo kale madaxweynaha maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkaan ugu soo dhaweeyay asagana waa u mahad celinayaa waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble iyo guddigiisii doorashada ee soo daadiyay doorashadan muddadii dheereed sidoo kale dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee deegaanadii ay madaxda ka ahaayeen ayaguna ka soo dhaqangeliyey doorashadan oo baarlamaankan sharafta badan ee muuqaalka qurxoon ee maanta nala jooga
ay ka yimaadeen dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin intii sabab u noqotay in maanta meeshaan la soo gaaro dhammaantiin waa mahadsantihiin madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay in asla maanta halkan uu garab taagan yahay sidii aan marar badan oo hore ku celiyay dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaan hore u soconno inaan dib u noqonno uma baahna gocasho uma baahna tabyo uma baahna waxaan u baahannahay wixii jira ee tabasho ah musawo kasta ha la ekaadeene inaan daaweyno sidii aan maalmo dhoweyto markii aan iclaaminayay murashaxnimadeyda habeen dhowed aan ka dhawaajiyey iska aarsi ma jiro isdabagal maxaanku yidhaahdaa ku salaysan siyaasad ma jiriyo dalkaani qawaaniin ku filan uu leeyahay haddii wax isbedela iyo wax lagu kala duwan yahay ay yimaadaan qawaaniinta ayaan la tiigsan doonaa ilaahay idankiis ee qof walba sida la quman ma yeelin dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii muddada dheer soo gaaray ilaa iyo maanta la joogo wixii ka horreeyo dhan waxaan leeyahay walaalayaal xanuunka murugada xusuusta leh lama iloobi karo laakiin waa la cafin karaa ee aan iscafinno qalbigeenna aan hagaajinno aan ka fikirno berri yaanan ku mashquulin shalay iyo wixii soo dhacay haddii aan la yidhaah waxaan ka shaqayn doonaa berri qurxoon mustaqbal qurxoon dal iyo dad qiimo iyo sharaf ku leh adduunka waxaan dhaqan gelin doonaa halhayskaygii ahay Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la haddii aan la yidhaah khudbadeenu ma istaagin maantana caawana cawadeedii ma aha waa isla hadlid iyo khudbooyin waa noo dhiman yihiin mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa baarlamaanka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay garab taagan maxamed cabdullaahi farmaajo oo ah madaxweynihii iga horreeyay aan xilka halkan kula wareejiyey inuu maanta igu wareejiyana sharafay anigana ii tahay asna waa u tahay dabcan dadka Soomaaliyeedna waa u tahay muuqaalkooda iyo karaamadooda qurxoon aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh halistiyo xildhibaanada fadhiisteen madaxda baxaysa madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore ayagaa horumaraya ayaan la isjiirin tartiibtii deganaanshaha la muujiyo marka ayaga baxan kadib iyo tartiib u baxaysa xildhibaanada sharafta leh aadaad u mahadsan